Alaabtan waa alaab laga sameeyo geeda. Alaabti hidaha iyo dhaqanka wuu isticmaali jiray intaanan macnaha adduunkan casriga hadaana la gaarin. Tan waa shanla, shanla madaxa waaye, haweenka madaxa ku shanlaystaan. Labadaa dhinac, dhinac hortaa uga shanlaysan kartaa. Waa geed baa laga sameeyey dadaa qore. Kan waxaa la fandhaal. Waxaa loo isticmaalaa meesha qaadada yariista ah. Malgacada looga isticmaalaa kan laga isticmaalay jiray markii hore oo cuntada lagu cuni jiray macali hilibka macala cuntooyinka qaadooyinka lagu cuno dhadhaata lagu cuni jiray waxaa la fandhaal waxaanu yar waxaa la shiiko ariga la iska maali jiray shaaha waa lagu cabi jiray bunkara waa lagu toortaa inta waxaa waaye surmo. Waa surmada ilmaha caanaha loogu shuban jiray baadiyaha. Ilmaha yaryar caanaha loogu shubaa. Surmaa la dhahaa saasaa dhagta laga sumalee iyo surmo wixii lahay maqaana saa la saasaa loo qaataa hadaa islaabaa markii la guuraa gacanta ay ku qaadan jireen si ay cunuga caanaha uga siistaan markay socdaan. Tan waxaa waaye kur bunkaa lagu dubtaa qaadada waa tan lagu shuban jiray lagu marsan jiray. Meeshaas waxaa loo isticmaalaa in bunka lagu soo darsado intana waxaa loo isticmaalaa in lagu soo faqo hilibka markuu adkaa saas lagu soo fujiyaa loo isticmaali jiray markii hore. Kan waa meel meelka looda lagu lisi jiray waa meel geel maho meel loo waay. Tan waa dhiila caanaha lagu dhigto ama dadka martida ama guryo arooska la dhigto oo caanaha lagu shubto. Tan sidoo kale waa saac camal taas caanaha shaha iyo waxa lagu cadaysana oo cinta la dhigtaa lagu shubtaa. Kan waa meelada caadiga xoolaha lagu maala ariga badanaa lagu maalaa. Kan waa gambar geed ka samaysan oo asal waxaad waxaas la mariyo guudan geeda laga qoraa. Waa waxa isbedelay intaa soo sanaa laga yaaba inuu yaalo dhowr sano uu yaali karaa ma jabaa gambarada hadda la isticmaalaa saa ka taya fiican. Maxaa kale waxyaabaha kale waa dambiilo intay bacdallaa imaan waa dambiisha khudaarta lagu gadan jiray asaa loo qaadan jiray galleyda waa lagu soo shiitaa khudaartaas waxyaabaha suuqa laga doonto o dhan. Caw bay ka samaysan tahay. Waxaan kale waa bahaladan iyagana waa dambiilo laakiin aan dhaga lahayn waxaa lagu rurtaa fruutkii iyo waxyaabaha lagu rurtaa misiska la saartaa. Kuwan kale waa kuwa iyagana caw aan ka samaynay laakiin nooc kale aan u samaynay. Waxaan kasoo badanaa laga iibiyaa meelaha Nairobi a laga gadaa ubaxa iyo waxaasaa lagu dhex talaalaa meelaha hoteelada ama meelaha lagu qurxinaya ayaa lagu sameeyaa. Marka waxaan u maleynaa kan waa babis masaf badarka lagu aadsan jiray. Kan waa babis dunka samaysan meelaha kulaalkaasaa laisugu babiyaa. Magacayga Faadumo Deyri Sagaar baa la dhahaa. Waxaan ahay jeclay dhidi nyota farsamo. Nyota farsamo waa laba erey oo sawaaxili iyo afsoomaali isku daraya. Waxaan ahay umbrella. Nyota farsamo loo bixiyay micnaha waa nyotaadi waa xidig farsamana waa farsamadii gacanta hadda samaynayna. Marka waxaan ahay shan group oo group deegaan xitaa nagu jira oo dhadhaab ah iyo afar xagar dheer ah. Shantaas group baan nahay. Shantaasaa marka waa ahay maamul jaaleedi aan waa dhahaa handloom waamo daryeel iyo sumeeyo. Rinjigii daawooyinkiisa waxay nooga imaadaan Bambaasa, Nairobi, mararka qaarna xamar. Koronahan imaaday 2019 dhammaadkiisii mar bay naga ogolaadeen ayagoona siin rabaan haddana koronahan imaaday. Marka caqabadaas way iska jiraan. Caqabad weyn bay nagu tahay sababtoo ah markii la rabo in meel la aado waa in travel la raadiyo. Travelkiin hadda waa iyadan intii koronaha u bilowdo uu iska adkaado ciyaar laguma bixiyo shuruudo aad adag umaa lagu bixiyaa. Taa laftirkeeda hadda DRS kuwan RAS waxaan ka codsan lahayn inayna siiyaan haddii xitaa wax kale noo awoodin
warqad jidmar ee oo sanadkii hal marna la siiyo baahmanaantii sanadkaas gudihiisa wixii imaadaan ku safran karno aanan ku soo noqon karno. Ujeedkan u qabano waxaa waaye mid ugu muhiimsan waa inaan dhaqaale ka helno. Ujeedka anaga ugu muhiimsan waa inaan dhaqaale ka helno. Midka labaadna waa in hidii dhaqankii aan soo nooleyno oo meel laga heli karo la helo. Waxyaabihii hore loo isticmaali jiray waxyaabaha dad waxaa jira dad waxaan aanan garanayn oo magaalo ku dhashay kusoo koreen. Dad waxaa jira meelaha ka imaadeen qurbaha oo waxaan rabaan in agabkiina nagala helo anagana aan dhaqaale ka helno sababtoo ah meeshan dadka joogo dad akhristeen maaha badankooda. Waa haween maamooyin waaweyn oo akhris aan soo marin haddana rabaan inay cidoodii biil u raadsadaan qaarkood agoonley qaarkood micnaha ninkii way kala tageen qaarkood waa dad iska dallay oo waxba haysanin marka shaqo ay qaban karaan oo kale mana becshiro lacag ku bilowdaan ma haystaan marka masafta way toli kartaa laakiin maamada marka loo dhiibo hadday tashana waa lacag ku soo iibsani marka muhiimadda ugu weyn waa in dhaqaale iyo shaqo abuur aan ka samaysano. Waan gartay marka maxaa caqabado intaad hawsha ku jirteen ay ka soo wajahday? Caqabadaha way badan yihiin wax kasta oo la sameeyo caqabad way leeyihiin hadda laakiin caqabada ugu weyn aan haysata waa suuq la'aan. Suuqintaas hadda alaabii in ka badan oo guriga ku jirta haddii la iibiyo lacag aad tirin badan ay soo saar lahayd laakiin suuq looma hayo. Marka caqabada ugu weyn aan haysato waa suuq la'aan. Awal markii hore intii hadda karoonaha uu jirin marmara NRC ay suuq meelahaas bandhigyo ka jiray noo geyn jireen Nairobi haddii intii karoonaha u bilaabay wixii waa la diiday in alaabtii la qaado sababtoo ah karoonaha jira isdhexgal lama ogolay waxyaabo noocaas ah. Waxaan codsan lahaynaa hay-adahan UNHCR iyo hay-adaha kale hoos joogaba in alaabta annada suuq noogula raadiyo. Hay-adaha way tiri badan yihiin hadday u jeestaan alaabta way noo gedi karaan sababtoo bandhigyo badan oo iyaga xitaa ay maamulaan ay jiraan marka waxaan ka codsanayna alaabta in suuq noogula raadiyo si micnaha aan u helno alaabta annadii meel aan ku iibsano anagana waxaa anaga dhaqaale oga helno.